Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ayaa ka welwelsan sharciyo cusub bisha Abriil laga hirgelin doono dalkaas, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyaheena Cumar Sheikh Aadan. Dad fara badan oo ku nool dalkan Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey sharciyada cusub ee hirgeli doona bisha Abriil ee nagu soo food leh. Haddaba qaar ka mid ah dadkaas ayaa talooyin iyo saameynta uu ku yeelan karo sharcigaas danahooda ugu tegey hay-adda la yiraahdo dadihiir. waxaan go'aansaday inaan halkan iska joogo oo aan ummaddii wax u qabto. qabitaankaasna waxaa sababay in aan arkay inay jirto baahidii dadka halkan jooga oo anigu awal u haystay in aysan cidna u baahnayn oo ay yihiin dad waddanka jooga, nabadgelyo haysta, dhaqaale haysta, waxbarasho haysta, qayb kasta oo maaragtay nolosha bulshada haysta. aad ugu fakari jiray dadkii Soomaali oo dagaaladu ay maaragtay caafeeyeen inaan wax u qabto. waxaan ogaaday marka inay halkaanba baahidi ka jirto oo dadkii qaar luqadii aysan fahmaynin, ayagoo waddankan 20 sano ka badan joogay, qaar aysan waddankan dhexgalkiisii ama maaragtay integration aysan fahmaynin, qaar inay maaragtay aysan fahmaynin systemka waddanka u shaqeeyo. sidaas ayaan u istaagay inaan ummaddii wax u qabto baahidoodii, ama ha noqoto xaggii guryaha, ama ha noqoto baahidii dhinacii maaragtay dhaqaalihii waddanka laga helayay, ha noqoto dhinacii maaragtay sharci raadintii dadkii soo gala oo markaas aan sharci haysan, oon guri haysan, oon dhaqaale haysanin, oo noloshii meel ay ka bilaabaan aysan markaa aysan ogeyn inaan marka annaga u noqono dadkii wax u qaban lahaa. waxyaabo badan ayaan qabanaa dhinacii waxbarashada, ama dadka waaweyn ha noqoto, ama maaragtay ilmihii ha noqoto, inaan dadka u dirno inay wax bartaan oo maaragtay aan ku dhiirin gelinno si aysan ugu baahanin in ay community ama dad hoos tagaan oo mar walbeeto maaragtay wax loo qabto. waxyaabahaas ayaan qabanaa. waxaan u baahanahay meesha inaan imaado, ma imaan karo, waan saacidnaa oo dad adag naga mid oo volunteerkeena ka mid u dirnaa guryaha kasoo qaada keena. marka runtii way jirtaa oo loo baahan yahay. sideed waxaan ka aaminsanaa community-ga meel intii la yara tago xoogaa shaah iyo wax laga cabo, hadalladana xoogaa iska tuturto. laakiin isma lahayn shaqooyin saa badan baa la qabtaa. soo maanta waxaa iga muuqatay in fikirkan qabo mid ka duwan inaan xoogaa ku arki meesha qabannay. haddana waxaan diyaar u nahay qof kasta baahidaas dareemayo iyo shaqo dadihii noo yimaado, insha allah waa laga caawin doonaa. meeshan waxaa ka shaqayso rag u jajaban, diyaarna u ah dadka ku hadla luuqadda soomaaliga inay caawiyaan, iskuna dayaan baahidooda inay daboolaan. waa tacaawino badan aan la soo koobi karin baa laga helaa. hadday tahay home office, hadday tahay foomanka iyo baasaboorada, hadday tahay housingka, hadday tahay benefitka, hadday tahay work experience-ga, hadday tahay waxyaalo badan oo aan la koobi karin. hadday iminka oo kale waxyaalo badan aan la ka caawiyaa. alxamdulilaahi aad iyo aad aan ugu labanay.